ku xidno badda cas 24 tv miy xisbiga mucaaradka ee wadaniga gobolka uu dal maxamed aadan suldaan ayaa habeenkii xalay waxa xabsiga u taxaabay ciidanka booliska ee gobolka awdal ciidanka booliska ayaa habeen barkii xalay waxay ka qabteen hoygo ka degan yahay gudaha magaalada boorama hadaba waxaan saaka gaadhnay hoygo ka degan yahay gudaha magaalada boorama gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadaniga maxamed aadan suldaan waxaana halkaas kula kulanay marwada gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadaniga gobolka awdal oo sharaxaysa qaabkii xalay ay ciidanka booliska u soo galeen aqalka xalay markuu soo hoydina waana loo soo dhacay albaabkaa la garaacay xoog baa loo garaacay niman badan baa noo yimiday waa la kaxeeyey xitaa inana ciidan xitaa ma garan karayo xitaa diraysan uma arkaynin soo ma garas laakiin inana ma yimaadeen oy kaxeeyeen oy albaabka gawda ku hayeen oo waliba sidii qori maxay lagu garaacay ay ahaayeen ma garanaya magaalada odaybu ka yahay layidhi baystayaan oo duqa magaalada weeyaan layidhi baystayaan ninkaygu waa mucaarad dowladda mucaarad buu ku yahay ma saxba ma soo been qofka mucaaradkii anigu odayga gudoomiye gudoomiye xasaanad buu sitaa gudoomiye la xilo xasaanad sitaa waa ii kow ninkaygu sharci buu u haystaa inuu dowladda wixii dhalli la sheego laakiin salibaan waxa weeyaan waa dhaweeye waa dowladda dhow waa dhaweeye weeyaan salibaan ninkaygu ismaa dowladdii ninkaygaas hayaa waxa weeyaan hooyo habeenkii rabadaa maalintii rabadaa caawa oo kale la soomayey ayaa ninkayga suuqa lagu dhexeriyaday markii la eriyaday inamaa badbaadiyey oo la soo baxsaday inankii uu baxsaday gaadhigii dariiqa waxa ka soo qaaday inama yaryar guriga raacilmikabaal iyo gurigaga kala gelin waayey guriga raacilmikabaal baa la dhigay guriga raacilmikabaal markii la dhigay anagoo aana garan oo guri gaadhigaygii inuu yahay anaan fahmay maana garanaynba ayan catwada fadhiistay catwada annagoo fadhina ayaa xaajadii booliisku leedhka ku qabatay marka leedhka ku qabatay baan gaadhigaygii inuu yahay aan garanay annakuna na waaka gaadhigeennii aan ku kacnay lambarkii bay garteen gaadhigii bay garteen nimanka waxay isku qabsadeen arkan buu joogay hangallo iyo hangallo aqalkii waa la galay waa la baaday waa laga soo waayey way noqdeen saddexdii makay ahayd annagoo saxuuranayna ayaan qabababa wax maqalay annagoo wax kale u haysana oo dumar baan ku joognayn cabsoonayno ayaan malaaaskartaniso daadanaysaayo albaabadan hoosta ka adkaysanay waa berigii markaan baxnayna gaadhigiioo dhagax dhex yaalla aanan umadi qaadi karin ayaan hooyo u baxnay waxaan leeyahay muusow rayaalaa la caayayey oo siiraanyaa la caayayey oo maxruunka dhintaa la caayayey cay haddaana doonaynin kursiga maad korteen mucaaradna wuu jirayaa weligiina wuu jiri doonaa waana la iscaayi doonaa odayga xorriyaddiisa u soo celi baan leeyahay waa jamaal cumar tubeec telefishinka badda cas 24 tv magaalada boorama mar kasta meel kasta iyo wakhti kasta badda cas 24 tv kala soco wararkii u dambeeyey ee soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan badda cas 24 tv sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida facebook youtube iyo sidoo kale twitter si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino fadlan subscribe saar gambalaadka riix barteeda youtube sidoo kale like iyo follow ku dhufo bartida aan ku leenahay bajka badda cas 24 tv waa weelka waxa aad tabayso